بسم الله الرحمن الرحيم وزارة كحلينك ابنها كلها وزير هذا وزميها قوات البنادر ابنها لبضا قوله دولة الفدرال كصومالية يدمان عدوال باو كهولا دي بودسكا دولة نمادة دالكينا ويوه الرجال لامها أمريكا إدنا قلت جوكته شغالها حيثك بعض الصحافة خبر كابوانك محمود محمد ونوبه سي اف ماي ماي ابا محمود كفت يرا قدره ان رزارا وكو يري مكو فسرا خبر كا مريس اف ماي ماي كو يساي وحو يري ايا دوينا بيدبا تغي هل بري اف ماي ماي كو سو برتي وا كو قدبيدا مكبود أهان لدوينا شرفت لي وقت أنا جالس وقيب قلي وعليكم السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله ما هلا ونوس وتقولي ما أنت هنا هل كان سوي ما نو إن المناسبة دان أن كسب بندقنا قرشة سجالة هو مرين تقارن كا وآه قرشة شن سرعة وآي صاد ياري سي صانا قد بسي وزارة قرشين تا مالك شجع إيوه هو مرين تا دقارة كاس ويسوع سيحيين قولها وزير هذا بشي سبتمبر سنة كان شان سنة يسوع صعوتا دولة هيرادو وحالا مرمانا إن أبا بعد قلو دباتو يمسون النقضي إيه دقاله إنا إيه وحسو صار كينا نلقى دقي أونا داوعي سيدة فتاهدها أبارها أنقو دقن قلنينة qoraalada laga soo diyaariyay wax ka qabadka arrimahaas oo idil sidoo kale waxa laga marmaan ah inaan diirada saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed anagoo ka shaqeynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay'adaha tayada dhawrka si aan u xaqiijino caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada sidoo kale si aan u dhirigelino wax soo saarka dalka waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeeyso wasaaradda maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda looga yimaada ee dalkeenu awood u leeyahay inuu soo saaro way muuqataa in qorshaha shanta sano ee hadda la horyaala oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fudaynta iyo xoojinta geed socodka iyo habraacyadii aynu horey u dagsanay oo ka yimid ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo wadkaysiga ee loo yaqaan RRF Recovery and Resilience istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u dagsanay si aynu u hibsano yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed WHCin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeenu u hana qaado ama ka hana qaado waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed kuwaas oo kala ah koow in la helo deganaansho siyaasadeed oo hawsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba joog ah oo xiriir ah loo qabto waxa loo yaqaan continuity oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyay qorshahan aan oran karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeeyay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada isdaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo maxay yeleen hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhameystir marka waxaas oo dhan waxay ku iman kartaa siyaasad degan oo xasiloon iyo ku iman kartaa xoojinta amniga taasoo lagu adkeenayo waxa loo yaqaan luqadda ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaan iyo kala dambeyn tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha
iyo horumarintiisa loo qaado si aan u dhiirigelino maalgelin dalka soo gasha, maalgashi iyo shaqo abuur. Tan afraad, inaan horumarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeen aan siino waxbarasho tayo leh. Wadan walbaba inta ardadiisa iyo tacaliintiisa la eg tahay iyo horumarkiisana la egyahay. Saas darteed, waa inaan xoojino waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaa dhowid aan daah furnay waxbarashada dugsi, manhajka waxbarashada dugsiga dhexe oo aan hadda u socono inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Intaas waxa aasaas u ah dowlad wanaag. Wax kasta anigu aan sheegay oo igu horreysa deganaasho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada waxa aasaas u ah dowlad wanaag, dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay 4 qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo kuwaas oo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhalinyarada aan u baahannahay inaan shaqo abuur u sameyno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan u sameyno shaqo abuur dhalinyarada, haweenk oo lafdhabarka ee bulshadeena ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftooda aan kor u qaadno dumarkeena iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahanahay inaan caawino oo aan gacan siino. Haddaba dhammaan hay-adaha dowliga ah oo igu horreeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sanadlaha inay si toos ah ugu soo xiraan lana jaanqaadaan qorshaha horumarka qaranka ee 9-aad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinaca kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horreeyaan hay-adaha qaramada midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynayaa ama farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee 9-aad aynu maanta dah furayno. Mudanayaal mar weyn, sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay-adaha dowladda, hadday noqoto wasaaradaha, wakaaladaha, safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda, inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyo geliyaan, hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaan labadaba. Waxaan si gaar ah dhammaan hay-adaha qaramada midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan, kaasoo si weyn ula jaanqaadaya dhammaan 17-ka yool ee horumarka waara ee golaha guud ee qaramada midoobay isla qaateen bishii Sebtembar 2015-kii. Lagala shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ilaa laga gaarayo 2030-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay inay ku mintido horumarkooda qarannimo iyadoo urursan, midaysan, isku laabfiyow, ayna markaas laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan wax soo saarka noocyada kala duwan, hadday noqon lahayd
ee dhaqashada xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, warshadeynta iyo wax dhoofinta, tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta, bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda, dalxiiska oo aan leeyahay Soomaaliya aad iyo aad ayaan uga dahsannahay, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu Ilaahay nagu manaysay. Sidoo kale waxaan dowladda ka go'an in qorshahan horumarneed uu u horseedo u noqdo sidii aan u dhaqangelin lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga dalka si aan u gaarno horumar dhaqaale oo baahsan, iyo ganacsatada aan u abuurno fursado ay ku heli karaan maalgashi dibadda ah, kuna gaari karaan suuqyada caalamka. Si taas la mid ah, waa in qorshahan ay ka dhashaan fursado shaqooyin loogu abuurayo dhalinyaradeenna oo ka soo aflaxa ama ka qalinjabiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa faraya inay ku dadaasho dhiirigelinta, fududeynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan uguna wanaagsan marka la fiiriyo geeska Afrika, si aan ula jaanqaadno suuqyada ee maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamka. Waxaan u baahanahay inaan isku tashanno, isku tiirsanaanno, una tartanno sidii aynu u taabagelin lahayn qorshahan horumarinta ah ee qaranka ee sagaalaad ee aynu dhiganay. Waxaan rajaynayaa in maalinta ka dambeysa aynu gaari doono guulo taariikhi ah, kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay, insha Allah duulaa ilaahay. Gabagabadii gunaanadkii, waxaan u mahadcelinayaa, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xogayaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo habeen iyo maalinba u soo jeeday, waqti badan ku bixiyey diyaarinta qorshahan. Fulinta qorshahan waa waajib saaran dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga. Wasaaradda qorsheynta, sidii golaha wasiiradu ay u go'aamiyeen 26 Sebtembar ee sanadkan, waa inay hubiyaan oo xoogga saaraan in qorshahan uu fulo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.